waxa maanta magaalada ganacsiyeedka Togo jaalada lagu qabtay kulan lagu wacyigelinayo isla markaasina lagu la fagurayo xeer nidaamiyada lagu maamulayo gaadiidka qaada xamuulka xad dhaafka waxana barnaamijkan maalgeliyay hay'adda European Unionka iyo dawladda Jarmalka waxana fulinaya hay'adda wadooyinka jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay'adda GIZ waxana kulankan ka soo qayb galay maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland saraakiisha lamaha ciidanka traafikada saraakiisha hay'adaha maalgelinaya barnaamijkan xuqaal salaadin waxgarad iyo aqoonyahanka bulshada magaalada ganacsiyeedka Togo jaale barbilo waxa halkaasii ka hadlay maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland Ismaa Sheikh Cabdi oo mahadceliyay hay'adaha maalgelinaya barnaamijkan lagu tayeenayo wadooyinka dalka horta heerkan waa heer lagu dhaqayo oo lagu xanaaneynayo oo lagu dhowrayo wadooyinka sida yani habdhaqanka dawladnimo iyo sunnaha dawladnimo waxa amarka xeer la soo saaro in haddana dadka la fahamsiiyo xeer waxaan aad iyo aad ugu maqnahay hay-adaha caalamiga ah ee GSRU-da waxaan u mahadnaqayaa ururkan adeelayaa maarata barnaamijka hadda wada wacyigelinta ah dadkuna waxaan ka codsanaynaa guud ahaanba waddanka oo dhan inay dhugu yeeshaan hay-adaha dawladda iyo shicibka iyo adeel ku rooye aqoon-yahanada iyo ganacsatada dhammaan inay iska kaashadaan weeye waxa weeye maamulkaas haduu sido xamuul xaddaafa wuxuu la kulmayaa garaax ee maaha baabuur gaara inay wax la quseeyo wada fiican ma helayno ilaa aan dhowro haddii aynu dhowri weyne nagto cusub isamayno in dadku fahmaan inaan u quf lahayn ee wax la wada leeyahay ay tahay sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay cabdicasiis xirsi warsame oo ka socday somaliland waybiir iyo maamulka degmada Togo jaale wacyigelinayo sidii wax looga qaban lahaa gawaadhida qaada xamuulka xaddaafka ah ee dadka loogu bari lahaa xeer nidaamyaha cusub ee lasoo saaray waxay noo maalgelisay EU-da oo markaa ay iskaashanayaan ay wada socdaan markaa dowladda Germany waxaanay noo fulinayaa hay-adda wadooyinka Soomaaliland RDA iyo hay-adda GIZ ururka Soomaaliland waa tan wuxuu ka yahay qabanqaabiye inuu howlaha noocan oo kale waagaasimo marka dhammaantiisa hawshan ka soo qabashay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa in xafladan qiimaha iyo qaayaha badan lagu qabto magaalada ganacsiyeedka degmada Togo jaale wakaaladda horumarinta wadooyinka wasaaradda jidadka iyo hay-adda mashruuca soo qabanqaabisay ee noo wada oo aad iyo aad ugu mahadcelinayno aan idin soo dhaweynaynaa sida qiimaha leh ee aad noo soo booqateen ee aad u keenteen halka baahi jirta oo ka jirta qaranka gaar ahaan degmada Togo jaale oo xudun ah aad baan idin ku soo dhaweynaynaa waana idin ka mahadcelinaynaa inay noqono dad soo jeeda oo horumarka iyo dowladda iyo waddankaba daacadu noqono annagoo ciidankii dadgelyada wadooyin kara nahay waan annagu wax ka qabanaa baabuurta reerka saydkaasta laba qodob baanu ku isticmaal lahaa ayagona waa iska kareen qodobka afraad afartan iyo labaad baanu la tiigsanaya sidoo kale waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa u jeediyey hay-adaha maalgelinaya barnaamijkaasi aqoon-yahanka iyo odayaasha magaalada ganacsiyeedka Togo jaale wadadan ilaahay na siiyey maadaama aynu nahay tripod dekadii qalalay aynu ayana u helnay inaynu ilaashanno ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba sida qaanuunka aynu la soo saaray cid kasta oo u xil saaran shacab iyo xukuumo iyo hay-ad ciskataba ha noqotee inay hawsha halka ay ku leedahay ka fuliso waxaan ugu mahadnaqaynaa arrintaa cidda soo qabanqaabisay halkeedii bay saareen cidda sharci u liina ha fuliso waayaan xaji TV-ga qaranka Soomaaliland magaalada ganacsiyeedka Togo jaale.